دوادي نفطيدان يقدا وتايو مربدو حيقيتا هوي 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 مدبي عدالة منادي قديسة مجر كيدم قليا كوغولين بارلين هذا سكون بحسن مركز وكرا وكل شيء وكرا وكل هاللي كرا ما انت طبعا حنكو يري بس نيت كلام كو قدرة ابو هل حبان كو قدرة يا او نيو اه جيب كيغا جيب كيغا وحا روا متقانا هاوين دويد بقى عام قليا مكتب ودني بقى يقول شيرو مكتب انك سو هذا دبات وضن كتير اله اسلام الله ما فهمتي دبات كتير لا اسلام ميت بقى مكو قاضي اسلام سوبر تساس ما هنا او هلكي قف او ما انت وضن كينا الاركي او وناكسن بقى قورتا لغا شرايو هل وضن كينا او بدعين ساكارا اله الى وضن كينا نوات كريو او حاسد كيو بلايات اله كدحسان ابو واحد وذاوذ امين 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 اصلاحي دلكيغو اسفان سيدلكي كيو اتوبا وحوما نبا ذو ادونكي كالوا لغاني يا kiyo itoba urhuma naba do adunki kalewa neganay ya walamat saasaa cod u leedahay ma wadan laakiin hadda wadankii u hiilay sida wadankeena amaana agashid afariisa waan ugu dilayaa de may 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 waan ugu dilayaa dad wadankeena afariisa da gashid hadda amuna kab ina ka baxaa rabaa ma anigu Soomaali Soomaalinimada dambe ila ka baxaa rabaa waxa uga baxaysa waxa uga baxaysa ka baxaysa Chinese miyaa qorsa aniga Chinese ka Swedish bas may Swedish baa maya Chinese Swedish baa haysta khalas Swedish baa taa miyaa may Chinese ka wafii amba ila yar dhiriga muunaysa markaa asaabta waxaan leeyahay inta subscribe u saaran yahay aad baa u mahadsantihiin inta cusubna waxaan leenahay soo dhawaada soo dhawaada gacmo furan qalbi furan laab furan soo dhawaada aad iyo aad aad baan i jecelahay inta kala too subscribe lacag ma hawa ogtihiin dhagsiya commenting like in asxaabtiina kala la wadaaga share garayntuna waxa weeyde waa dhankiina aad iyo aad may asxaabtiina ma sha Allah aad bay u qiimo badan tahay waa dad sharaf leh wana dhiri geliyaan share ka waa la wadaagaan ba aaminsana asxaabtooda kale de halkiina ka sii wada iyo meel ka sii dheer waxaan idin kaga tageynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh noor kulanta